magacaygu waa sahra axmed xiiray waxaan dhigtaa xarunta gabdhaha aqoonta ee boondheere. Waa 17 sano jir ku waxbaratay iskuulka xanaanada gabdhaha ee boondheere. Waa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee caruurta baarlamaanka afrika kadib bartamaha bishan doorasho ka dhacday zambiya. Run ahaantii waxay iga dhigan tahay wax aad iyo aad muhiim u ahay xaggayga ka tahay afrika oo dhan inaan la tartanno ee soomaaliya magaceeda ka muuqato. Taasina waxay yacni tirtiraysaa muuqaalo iyo yacni fikiro iyo waxyaabo badan ee dadka dunida ama afrikaba dhexdeedaba ay naga aaminsan yihiin in aysan jirin caruur soomaaliyeed oo hadli karta oo cod leh oo dhibaatadooda ka hadasha oo ciladahooda sheegta oo wixii ayaga haysta sheega inaysan jirin dad badan oo aaminsan. Waxaan dhihi karaa inay hadda u noqon karto jawaab. Iskuulka waa guriga labaad ee ardayga. Halkan waa halka uu ka bilowday safarka guusha Zahro Axmed Xiirey oo noqotay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka caruurta afrika. Sidee ayuu ku soo bilowday hayaanka waxbarasho ee Zahro Axmed Xiirey? Run ahaantii iskuulkan aniga waxaan ku soo biiray ama goobtan sanadii 2012 dhammaadkeeda ayaan ku soo biiray anigoo aada u da'yar weliba oo agaaraha 7 sano ama 6 sano camal aan jiray. Run ahaantii waxbarashada anigoon waxbarasho iyo waxay tahay aqoon aan halkan imaaday wax badana meeshan ka bartay oo ugu muhiimsan yihiin qur-aan kariimka aan xifdiyey oon ilaa hadda galaaskayga form 4 soo gaaray aan dhiganayo qur-aanka aanan ka tegin aan baranayo aan mar walbana aan ku subci jiray macalimiintana aan caawin jiray weliba. Run ahaantii waxbarashada aniga aad iyo aadan u jeclaa inaan wax barto. Ugu dambeyna waa ii suurta gashay inaan helo meel aniga igu haboon aan wax ku barto oo ah gabdho keliya aan lahayn buuq wax magaalada ka jira laga dareemaynin wiilal iyo wax fowda ayo dhibaato ayna ka jirin. Run ahaantii iskuulkan ardayda lagu bilaabay aan ka mid ahay waxaana ilaah subxaana watacaala ugu mahadcelinaya inaan ahay haddana ardaydii ka faa'iideystay waxbarashadiisii sida dhammaystiran iskuulkan bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa ka bartay alxamdulilah. Siday halkan ku hiigsatay gabadhan iyadoo Soomaaliya ay ka jiraan gabdho badan oo wax bartay, ma aqoonteeda ay ku timid mise qaab kale oo xulasho ayaa jirtay mise tartan ayaa loo? Waa su-aal fiican waaye. Guushan kuma imaanin Sahro looguma riyoonin Zambia iyo Soomaali midna. Waxay ku timid aktifnimadeeda iyo ka qaybgalka caruuraha isku imaanayo special caasimada oo dowladdii garab ay ka tahay oo hay-adda Save the Children oo kale caruur badan oo la tababaray oo u diyaarsan oo la baray artikalada mashruucdii caruurta xaquuqdooda inay ogaadaan waxa iyaga laga rabo iyo waxa iyaga laftirkooda ay u baahan yihiin inay fahmi karto xiriiradii caalamiga ay fahmi karto shirarkii ay ka qayb gasho codkarnimo iyo dadnimo ay u dhalatay kaligeed maaha idmo badanaa loo tababaray special hadda iyadaa kaalintaas noo gasho mooyaane baarlamaankaas ataa wiil kala ku muhilinayay. Halkan waa xarunta gabdhaha agoonta Boondheere. Waa halka uu ka soo bilowday hayaanka waxbarasho ee Zahro Axmed Xiirey oo hadda ka mid ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka caruurta afrika. Xubintan baarlamaan oo ay Zahro Axmed Xiirey ku matasho caruurta afrika ma ahan wax lagu riyoodo, ee waa shaqo adag oo ku timid dadaalkeeda. 15 sano oo aan macallin iyo maamule iskuul ku howlanaa ma arkin gabadhan oo kale. Waa maamulaha iskuulka gabdhaha agoonta Boondheere oo sharaxaysa sirtii waxbarasho ee guddoomiye Zahro. Dadaalka Zahro yar waa dadaal aan la xaqiri karin oo aktif ah, gabar yar oo haddana dadaashay ilmo kaloo dadaalay way jiri karaan wayna jiraanba dabcan, laakiin Zahro iyo doorka u taaganta waxyaabo badanaa iskuulmiyey iyadoo agoon ah, iyadoo ilmihii fursada waxbarasho free ah bilaaw ilaa dhammaad heshay, iyadoo talanti hogaamineed leh ee bulshada ay cod ku bixin karto, suugaan ay wax ku gudbi karto, waxyaabo badanaa isbiirsaday. Markii aan yaraa waxaan aad u jeclaa oo aan ku hamin jiray in aan mar u noqdo qof dadka wax u qabata bulshadana ka soo muuqato. Run ahaantii aniga hamiyo badan waan lahaa, laakiin waxyaabaha ugu muhiimsan hamigeyga waxaa ka mid ahay in aan mar u noqdo qof dadka wax u qabto, mar walbana bulshada kasoo dhex muuqdo. Waxaan kaloo aad u jeclaa inaan barto luqadda carabiga iyo dadka qofka wax u sheego shareecada islaamka aadan u jeclaa. Maadaama guushan ay tahay guul soomaaliyeed, maamuuskii loo baahnaa ma heshay Zahro Axmed Xiirey oo markii ugu horreysay noqotay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka caruurta afrika?
وادريما وأباه نال هيد إن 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 مناسبة يلو ترجل أيضا يو إن هدنا إن حالي كراسيد لوسود وي يدور كحرنت كل هذا يحرن تلف تركيا ضبا إن أنا إتجار الدولة نما ضبا حاملة إن الشعب كقبل عبطه إن إن الدولة دكمنها هاي إن معناها ضد كأيجا الدولة إن أيجا على الربع إن وح والباء أيجا سعوديسان ضد نما ضوضنا إلى شذان هدنا مسؤول حل هاي كريه عن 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 إذاينا أما دينو محمد قبسناينو مركا إن وحندري مكرا سارو إن فرينت يومد الصوماليات إن كم نيت إن بقول كيو بقول ما دهاي لكن أنا قو تاعنا إن ديري قلنا قرب استياقنا. زهرة أحمد حيري وحيكو صوبر بارتي إسكول كان وحي سنت كان كقلين جبسي إسكول كأجون تبون داره كلية وحي سوقي سنة نتيجة امتحان كا. عبد الوحيد عبد الله داهر ورباهين تدلسم. مقدشو سي آد اوغو اديگتو پريمير والد كليا تابو بطنك بي كو آد كاميرا دا كيو آركا غوابتا آد وحكا ايبسانيسو غلي لعكتا يفافاهن كوبان تابو نكست كدمنا كونفام اوغو دنبين تينا غلي ام بين كاغا سي آد او دميسو ايبساشادا پريمير والد وحبكا اوغو عسريسان اي آد كو اديگن كرتو مالين كستا